وهي هو برنامج كفتن كسياسة يو هرديسي ويجن محو نكون دونا كفتن كسياسة يو علي حراري والهرديسير وحن نكون دونا يو ماشاء أذكر كفتن دونتان إن وحنو سجدين يا علي حراري علي حراري سودة ما أنت بحاسة ما أنت حاسة قلنا ها نور قلب هي سمعنا لنا كل حاسة قلنا يا ها قلب هي هي وحكم ده ها Airbotka Hargeysa ha oo si dib yar lagaa do fikrayo ha passportkaaga waxa ka khaldeeyeen si dib yar shifood haye marka passport ayaan haya ha sawiradoodi ha ay dadkaga dhoofeen ha iyo waan passportasi ha sax ahayn haye in wax ka maqayn haye taas marka wax loo baahan yahay ha in dadka airport ka shaqeynaya dad professional ha inay noqdaan imey noqdaan ama training iyo la siiyo seminar joogta ah waa saasi oo la update gareeyo ha taas oo qodob haye dowladda Soomaaliland ha yaraan xisbiga kulmiye ha ayaa ku eedeenay doorashinka lagu jiraa ha ha xisbiga wadani wadani ayaa u socda ha Soomaaliya wasaase ka Soomaaliya ayaa waxa noqotay ha meel meel isku dacayay haye haye isla kulmiye ha ayaa dadna Soomaaliya ayuu amaanay ha oo duceynaya ha ayaan yeyna soo bandhigi doona wasaase taan taan gabo haye Puntland ha aya waxa shiray ha todobaad ka hore ha laamaha amniga laamaha amniga taliyaha booliska haye aan gobolka nugaal haye gudoomiyaha haye taliyaha ku xigeenka booliska haye ninka birmidka taliyaha waa wasaas ninka aan burcadbadeed oo ah ha ninka oo ah argagixisada ha intaas oo dhan ha ayaa meel la soo keenay wax leeyahay ha ka hadla amniga iyo xasiloonida Puntland haye sidii loo xasilin lahaa ha oo nabadgelyo taam ah loo gaaray wasaase odayaashu nin walba ha waa general iyo colonel ma haye dibadda inta is afdhaafeen ha ayay iska aan qaaday haye sabaxad iyo legdin ayaa bilaabantay dibadda basoolad ha ayaa ku xigtay haye hal nin oo sarkaal ha oo ah taliyaha taliyaha ku xigeenka police ha nin leeyahay Cabdiraxmaan bile ha ayaa ku dhaawacmay haye ma aha markii uu horeeyay ha ee qoloyinka amniga saraakiishaas ha ay digada iska dhigay digada iska dhigay hore ayay boosaaso uga dhacday isugu fasaaseeyeen ha qoloyinka amnigu ha dabeytana ay u dhaawaceen wasiirka amniga ah ha warfaafinta warfaafinta wadariga amniga iyo xajoo haye marka wax noqonaysa ha dad odayaashi amniga loo diray amniga loo diray oo iyaga u baahan ha uniform inay kala dhex gasho wuxuu ciidan ka hadlay marka ay shiray amniga xiga dambe ha waa inay ugandiska u yimaadaan anaga ku dhex jirnay ha shira shira wadana kullay iyo billa faahis ha haye inta ha ayaynu kaga baxayna haye wana faafayn doonaa hadu ha waxa ayna jirtaa ha ala khalif galay ha oo dhawaan heshiis wada gaareen siilaayo siilaayo oo dadkii ay ka hor yimaadeen war illa anaga xaran haye haye ala marka goon la sagaxay wasaase aliba wuxuu socdaba ha siyaasadu marba meel la gasho ha aakhirkii wuxuu soo taagay ha nin garaala way dad khareed buu hadana aad u ixtiraamaan ha ninka xilka laga qaado ninka xilka laga qaado ha haye ninka aad wuxuu qaatay garaadka haye inuu yahay gudoomiye degmada oo kale ninka degmadii buu hadlo malee yaba ninka local government kaas ha ayaa la yiraahdaa ninka xilka laga qaado ha garaad xilka laga qaado buligi ma baqo cusub haye haye wasaase aan betna ali ha aya sidii bush ha la turi turi qur ali waxa qabsaday ayuu dhaqaji ayuu waka dhaqaji ha ilaahu nabadgi buu hadu waxa ku noqotay ali khalif ha laf dhunga shay laf dhunga shay warbuu hadlaa sidii badana haye hawl meeran oo meel hawl meeran chubalan ha ayaan door qodob hayay chuba haye hogamiye ahmed maxamed islaam ha ahmed madobi ahmed madobi waa nin aankee waa nin aankee ha haye xafiis malaft ma ahmed madobi geed qablaad aysta wadii tuun telefoon aye oo shirkadaha telesom ha golis ha iyo hormuud hormuud iyo safar goob war ila anaga intaas waa intaas hormuud hormuud oo agtiisa yaalaan aye kii dhacba ha uu garanayaa turkis kaay soo waki tobiyam ka jiray kaas ii soo qow kii federaalka kii federaalka kii aan kula hadli jiray hadii ilaahay ku runayay ha kenya kenya saas uu kala garanayaa aye email ha male marka email address nin la tayo ah ha ayaad emailkiisa u wareejisay haye aan waxyaabo ajeeb waxa kamid ah ha wuxuu qaabilaa maalintii ha 78 qof 78 qof 78 qof waxa doonayaan ha nin walba yes bilow
وري محمد ديده ونفع عليه ما حاجه بير با لاي قاد حق طلب حق طلب جمعنا هي جود ها حوشا بيرتا ها ولو علينا واحده ما نسى ها ديسمبر ها 16 الله بلان بدر قف بدل بوتري ها marka 73 qof ها hoteladu waxa isugu tagay 2000 oo qof ha oo balan sugeeyaa Ahmed bisil hawsha adigu u yeelay waxba ku haagdo ha Ahmed oo dhameynaya oo dhameynaya oo Ahmed oo taxara marka wan xaga balan qaad ku fiican ku aad buu fiican ayay wuxuu ku fiican yahay ha nin kasta ha ila balantii ma oofinay ha nin kasta beentu u sheegay waa garanaya wan ninka saa u fiican laba kun oo qof ayay ayuu garanaya ha marka uu yimaada mid walba beentii u birigi u la balamay u sheegay u sheegay marka markuu soo gulmay arkay ha beerta ha waxaan ka dhignay ha February 12 bishii bay bedeliyo ayaa dad bedel marka soo noqon qof marka asiga iska qarayo ha diyaarada ma gaar iska fuleeyday raxmadooda taxara barnaamijada inta ka ha dib aanu dhiganayna saacada soo socda ha ama maanta ahad subaxii marka soo saarnay barnaamijka kaftanka siyaasada ha ayay dadku ka bedel doonaa siyaasada suudaan ha maanta imu xalay ha aad baan di saamaya ha wana ma tinti way hay dad badan ayaa xalayeen cali maanta daayara cali maanta timi soo jirtay waadi ciidan ha meesha ka jirtaan ku sheegay ha aad baan maanta u daayara taa timaha meesha ka jirtay ha ayaaba aya qosol miran qosol miran haye mobile haircut mobile haircut waxa weeye ha bas soconaya warkaas ay taara ka baska ha ayaa dhixdiisa timaha lagu jiray dhixdiisa haye labaan nin baa timaha jiray haye nina gaarigu wada haye meesha ka jirtay inta gaariga ha ayaa park area da ha ayaa lagu yiri wareejinaya inta lagu jirayo inta lagu jirayo haye inta daaqada dah ha ayaa ka daawanaysaa magaalada ado timi lagu jiray oo timi lagu jiray cali meesha way madigis waxa sumar buu soo jeeday xukule ha war xaq uu soo jeesay oo daaqada wax ka yeegay hawsh la socota parkinka waxa lagu soo celinaya ha iyo gaarigaagi ha iyadoo marka hawshi lagu dhameeyay meesha xaq uu ogeyn lahayd ha iyo timo ma haysto maxan cali ah jamali biya marka hore timo leebo way yahay ninkayga san timo lahayn ya wali way soo baxayaan ayaan dhawaan iska jiray aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dadka sharafta leh naga dhigaysanaya adduunka dacaladiisa waa hordhicintani waxa soo socda kaftankii siyaasadda oo qosob iyo maad iyo siyaasad iyo waxgarad waxyaalo badan baa ka faa'iideen wayna ognahay marka amoogaanina hana maqraana insha allah oo anigoo ah magacayga ma taqaanan horta yaasiin ducaale waxna kaga tagaya sidaa iyo nabadgelyo tumaan waa soo jaran doona insha allah